iyadoo baryahan baraha bulshada la isla dhexmaray warar sheegaya in wariye Salmaan Jamaal Saciid uu la fakaday lacaga loo soo diray sarkaaladii ku dhibaataysnayd dalkaasi Turkiga ee Faiza. Balse Faiza mar ay maanta khadka Facebook-ga ay soo gashay ayaa waxa ay warkaasi u duruurtay gaashaanka iyadoona sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo la doonaya in lagu dhaawaco sumcadda uu bulshada ku dhex leeyahay wariyahaasi waddaniga ah ee Salmaan Jamaal Saciid. walaalkay Salmaan Jamaal Saciid waa qof runtii asagana nolosheyda kaalin ka soo qaatay. Waa qofka keliya maanta markaan joogay waddan qurba ah runtii garab i siiye. Weligii alihi kuma u fakirin Salmaan Jamaal inuu habeen uu iga maqnaaday in dan ee imaato maahani. Salmaan wuxuu ahaa qofka garabkayga, qofka keliya aan ugu jeclaa soomaalida markii la dhaho aanishaan uu iga dhowaa dadka. Qof wuxuu ahaa aad iigu naxariis badnaa. Runtii dad baa waxay leeyihiin Salmaan Jamaal wuxuu cunay faa'iiso lacaga loo soo diray. Salmaan weligii muu dhicin inuu aniga lacagtayda watiisa inaan aniga uu isiiyo mooyaane. Weligii muu dhicin lacagtayda inuu cuno Salmaan. Dad baa meelaha wareejinaya faa'iiso wax loogu soo dhiibay ayuu Salmaan cunay. Salmaan qofka daacadsan weligay ma arkin. Salmaanna weligii xaqiiqa muu cunin, mana cuni doono, mana ka suurto gasho. Waa nin soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin wadaninimada ay ku dheer tahay, waa nin dad jecelnimada ay ku dheer tahay. Ha la iska daayo dulmiga walaalayaal, oo aadaysiin Salmaan Jamaal Saciid waxa weeyaan ninkii cunay.